xaflad lagu caleemasaaraya nabad doon Saciid Cabdullaahi Maxamed Farool ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warkan waxaa halkaas ka soo diray wariyahayaga Xasan Cabdinaasir Qaquuf. xaflad lagu caleemasaaraya nabad doon Saciid Cabdullaahi Maxamed Farool oo ka mid noqonaya nabad doonada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo nabad doono mas'uuliyiin ka socday dawladda, wax garad iyo bulshada qaybaheeda kale. Mudanayaashii madasha ka hadlay ayaa hadallo duco iyo dardaaran isku jira u jeediyay nabad doonka cusub ee la caleemasaaray. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka nabadoonka cusub Saciid Cabdullaahi ow Maxamed. waxaan leeyahay nabadoona soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. waxaana tahay nin weliba dee yar oo haddii la idmayo nabadoonada deeda yar ka mid noqonaya haddii alla idmo. waxaa ka mid ah inuu wixii idinka idinku maqan idinka soo ururiyo. waxaa ka mid a wixii idinka maqan oo idinka idinkaga maqan bulshada kale inuu idinka soo gudbiyo. waxaan u ducaynaa in ilaahay dariiqa wanaagsan isagana ku hago hawsha culayska oo dusha looga tuurayna maaragtay uu guto. iyadana waxaan leeyahay innagaa layna ka raba arrintaas. waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo u soo dhoweynayaa nabadoonka cusub nabadoon Saciid Cabdullaahi nabadoon Cabdullaahi. waxaan leeyahay ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, hana kugu asturo, hawlahana allah kuu sahlo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaan kadib, marka hore waxaan u hambalyeynaynaa nabadoonka cusub Saciid Cabdullaahi Maxamed Faroole. waxaan leenahay hambalyo ilaahayna waxaan leenahay xilka culus oo lagu doortay ilaah ku fudeeyo. xilka nabadoonnimadu waa xil shido badan oo dadka aan waxba lagu siin, intaa shaqaysidna xataa waa mahadsantahay aan lagu waran. marka kolley xagga aakhiro baad ka helaysaan waxaad qabataan. nabadoonnadu runtii waa tiirdhexaadka bulshada xagga nabadda, horumarkana waa ka qayb qaataan. oo haddaan nabadi jiray horumar ma jiraan. haddaan gobolka Nugaal lahay arrimuhu hadda buddihiina waa ahay, waa la shaqeeyaa nabadoonka, waana soo dhoweynaynaa. maanta laga bilaabaan awalanaa sii haya waa ku wareejiyay shaqada isaga la wareegayay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan salaamayaa nabadoonka cusub Saciid Cabdullaahi ow Maxamed. waxaan salaamayaa wasiirada nabadoonnada, samadoonnada, dhalinyarada, aqoonyahanka, gabdhaha. waxaan ku salaamayaa salaanta laisugu ducayo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib, waa goor dambe hadda anagu ducadaanu iska lahayn, warkii waa la yidhi nabadoonka cusub ilaahay waxa la qabto. ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii cadaaladda suga oo xaqa ku shaqeeya oo reerka aan dulmiga ku qarin, allah ka dhigo ilaahay idinkii dhanka kale. waxaa isaguna xafladda ka hadlay wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirse Qarjab. waxa uuna halkaasi ka caddeeyey in xukuumadda Puntland ay aqbashay nabadoonka ay beeshu keensatay. keliya waxaan anigu soo istaagay mahadcelin iyo maadaama xukuumaddii anigu aan u hadlayo inaanu aqbalnay inaan halkan ka caddeeyo oo xukuumadda Puntland nabadoonka beeshu ay keensatay ay xukuumaddu aqbashay inaan halkan ka caddeeyo ayaan u imi. waxaana ilaahay uga baryayaa in ilaahay xilkiisa u fududeeyo in lala shaqeeyo. ugu dambeyn, waxaa isaguna dadkii munaasabadda ka soo qayb galay u mahadceliyey nabadoonka cusub ee la caleema saaray. bismillah, waxaan allan ka salaamayaa inta halkan isugu timi oo ugu mudan yahay Sudaa Saciid Maxamed Garaase. waxaan kaloo salaamayaa golayaasha dowladda, xildhibaanada, wasiirada, gudoonka gobolka, degmada, nabadoonnada iyo khiyaarta kaloo isugu timi. reerka igu caalashubtayna igu nabadoonka igu shubayna waa u mahadcelinayaa iyagana, waana u shaqeynayaa si cadaalada u shaqeynaya. Xasan Cabdinaasir Qaquuf, wararka warbaahinta SBC Garoowe.